marka xasanow walaalow waan ku baryana hadaan Soomaali nahay fadlan dib uga joogso jarkad nagu wad in la sii kala fogaado mooyaane in la isku soo dhawaada dhicmayso ee amuurahi dibadda in loo maamulo si qarannimo ee aan loo maamulin si qolonnimo dadka Soomaaliyeed ee reeqooyigan doonana in jamhuuriyadii ku soo jiidano miya la soo jiidaya mise waa laga sii eriyaa meesha waxa sii xoogobaya oo la had yeelanaya musuqmaasqi xoolahi dawladda tilmaam hadaan kaasiyo dhulkii dawladda ee la boobayay ماشي إذا ما ده هاي الهانجر أنا بنقال يا ده لورن جري ماشي وزارة ده هولا هجود الهانجر تي سفارة ده هري مريخ كسور جدي ماشي ده كده مركز لقى صار صار هانت ده لديك يا دراي بورت كلورن أي إير بورت كمقدسه آدم عبد الله لوج مجابي أول الدون أي مكسرنا دي برد لقى شقين أي سدي لور ري لها إمل لوج يسن لها إدت قاره هي ويلان الحين وحسن حلف ديسا يقولون أجنبي يدبده ده كده قلده ده بده إن لحراء وضد مساكين انت اللي دلقيه وقوي كحيقة مقدشو ده كان مساكين تانا لغا سارو ده كار هنا هيشان إن قرن هنتي ديت هنا نقون أيا لغا شاقيني ونسوه قادي دوان للكي بانكو راها اي جزيرة هدالك جزيرة كو قربيا لي واتال حالفية مركا وحسيح وقو بيا musuqmaasqi boobki kala fogaanti dadka qabyaaladii dagaalkii sokeeyay wixii ba si fogaaniyo walaal marka xasan inuu toobad keeni doono iyo in kala kama warhayno toogu dambaysana waxa weeyaan dad masaakiin ah oo xoolo dhaqata oo xoolo hoogay maxjarkii barbaraad ku jiraan barbar waxay lahayd laba maxjar bay lahayd oo Soomaali leedahay nin Yemeni ah ayaa Yemen ka yimid لعق بدن أيو دولة مدحوينها حسن سي حوله هو حل يدي محجر كيس مو يعني محجر كله لقمة سين كرو وراق دي عاف ما تكل جودو في الحاء تد كاس إما كلا بس صدح بلاد أيه هالكاس يجو قدو سين بربرينا وحاجة به هيدا ده كل الخوات قرن سبر براد حاجة جاس مدد كاس هو ماري ده هو قوي جدا دون إن الجمهورية دي كسوجي ده إنه ميا لسوجي ده يا مسوا لقسي إريا ماش مركا وحيابها عن كاسا هي كسر هذا وضن كمركز نقطة سياسة دي أريمها جوده كف كان يانا تفرار غبضن وعدوا دولة إيطاليا ما هدت كإيطاليا دولة إيطاليا يكو كلها كيف عيد إسطنبول ما تاريخ ذي خرع وحو سمعيه مي وحو مسوي وحو سمعين دانه هدي لقوا حساب تما تاريخ ذي خرع وحو سمعينه أما ودي كوي كهري بهي سمعيان وحويان معنق نقا قوات كي سمعش هذا سهدو صور نقطة دستور كمل ملو dowlad malmalo doorashada malmalo weeyaan taasi haddii ku socdana in la si kala fogaado mooyaane in la isku soo dhawaada dhicmayso laakiin se farajka ilaahay lagama qoosto ilaahay inuu xasan waxii ku soo dajiyo oo tooso jidka saxii inuu yahay in dadkani inay wax wada leeyihiin hay dareemaan inay wax ay wada leeyihiin laga wada tashado si quman oo islaamnimada iyo soomaalinimada u ogol لكن هذا حسن تاريخ دي سيخور الله شراعه وحويان جد كاسو سعونية إلا دربيقة مدحة وكسور نفتو والال حوية والال حورتا دادكي كشاقين جري أموره دي بدا دبلوماسي يدى يوحاسو دان كشاقين جري وما وير حوحيان أما آد بقو يريهن لقمنا شاقيسي يمانت وحالار كساو حويان تلمان هدان كسيريو وزير كأموره دي بدا إمن كجوغة وح الله لي وحو كأوغي حي فأموره الدبادات هي تاريخ أموره الدبادات مجرته ما لين رويد حمر بكو قبطي أو جرائد كالله هادلي ده وان يابي وحكو هادليه وح دبلوماسي كو هادلو ماها تاريخ إيطوبيا ما يقانو تاريخ مريكان كما يقانو طيور ما يقانو دبلوماسي وحبو كما يقانو لكن سيدي حسن بوهو أديقه سو ما تقرن واتاسوه تكوباد تلابات سفير أيا لوسو مقعابي مريكان سفارة دا مريكان هي واشنطن جوكتا وحوين سفارة دا ينوغو مهمسن الدونك waxa weeyaan in la keeno qof markaasii farsamadiisu aad u sarreyso aqoonteeda diblomaasiyada ama tacliimeed inay dadka ka hooseeyo counselors ku dad disan yihiin illa waxaan doonaynaa Mareykan inaan qarcino inuu waxaynu doonayno in nagala shaqeeyo Soomaad garan ninka imika la soo magacaabay ee la soo ogolaaday waa nin dhalinyara oo sidiisa kala quman laakiin si amuurad dibadeed weligii kama shaqeyn daraasad kuma sameyn عيد كه هوسي سو واشنطن جوكتو كونسولر سيو حلمي ده أو لا أديك تم مج أو سجن الجهيز مجرتو
مركا واحد أركسا صاحب كاجي هلكن ولالك هلكن جي أبتقى هلكن جي أي دولة نمدين نقطة مركز أيام درد وحوي إن عن إثيوبيا أمورها دي بدل اللي يسكع إلين كرين إلا الله كان وضدك يجوين كاو قلبي الحوالة تاسوا تكوبات وحنا ركي سي في جي سنة ركي ولا وسيق أقوم قلق أفكا أملي وحلا أي شيء قدتك وحيدا هوان إن إذا بدن هو أفكا بنوي يعني هو جامعة دانا كشغينية جامعة ده إن أنا واد أكتو هو جامعة ده هير عالمية رنتي ما هم ركنا رونس كل شيء نو مركها مامل كجامعة تالا مقدشة تالا رنت مركها لشيغو سفارة قف مامولية أو أدون كخبرة كله بلا تلمام هنكو سيو ننك السفير كجوغة جيبوتي وجوغة واشنطن إيا نيويورك قف قرأي سوا هي سفارة داسي جنيفو كسو شخي دراسدو سو فورنا فيرس بو سو برتاي مركو وحو قرأي يسيدو او حد لي واد قرانا سا إنو فهمسين يهي دادك كالسيدا لولا نقمو سيدا أمور حاقا لوغا شدو تاريخ دو دوغ اوغي هاي سيو بير لحاو صدو سو ماد قران ننكن وحكا لو حمانا كمشيهي كرو سو ماد قران لكي سي أمور دي بديد ألف باع هاي او تالا طلباتنا وحويان أمور هاد دي بدا دينو كهد لنو ماان تدبت إنو غوين إن هاي ستا وارنتن إتوبيا واي أرنتن إتوبيا وحيو باهن تاي لباس فرسما يو باهن تاي فرسما قودة iyo farsamada dibadeed farsamaha guduhu waxa weeyaan dadkaaga inay mideysan yihiin si ay iskaga caabiyaan oo dadka Puntland jooga dadka Somaliland jooga dadka Kismaayland jooga iyo inta u dhaxeysaba inay arinta ka mideysan yihiin oo aaminsan yihiin hoggaanka madaxweynaha taasi ma jirto walaal talabaadna waxa weeyaan dadka Soomaalida ee jamhuuriyadda ku nooleen ee midalan ku nool gobolka Soomaaliyeed Ethiopia in shucuurtooda la kasbado sida lagu kasban karaana waxa weeyaan iyadoo xalaal ka soo baxay Muqdisho Soomaad garan xalaashana waxa ka ku ah de amurihi dibadda in loo maamulo si qarannimo ee aan loo maamulin si qolannimo iyo si saaxiibtinimo loo maamulin taasina dhiilo weyn ayay inakay nagu tahay walaal madaxda wadanka soo martay waa 8 aadan Allahu naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaar ka Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariisto عبد القاسم الله الدايو عبد الله يوسف الله نحريستو شريف الله الدايو حسن الله الدايو فرماج الله الدايو حسن الله الدايو وانت اسويه وحوين هذا هرت اسا ميل غوني اسكدق قف امانه دو ليس كي فهمسن قف فهمسن شقاده او هيا اني تاهي شقا او خدمين يا ددك سوماليهد ان ددك سوماليهد اسا او شقيسنين اسا ميل غوني طاقت غونيه كرسي غوني وليها آدم الله نحريسته عبد الرشيد علي شرمارك الله نحريسته يو رئيس الوزاري سي محمد ابراهيم عيال الله نحريسته ضد سياسه ده حرفت كله ايه هاي لكن سواء ماشي كبير عبان تي مسو ماسقه وقويني ينو كجرو اي جد كانو كله حاني محمد سياد بره الله نحريسته وحوي ممركي هوري دوركي سنضوض هوري مثل انتي دنبه dowrki horsoor dowr aanu arday yarbaan ha macalin yarana waa noqdo waxaan aha shaqada qarankan ku jiray waxa weyn waxyaabo fara badan oo af Soomaaliga iyo iskuulo la dhisay oo uu sameeyay laakiin sidee wuxuu noqday ahlul jariima ayuu noqday oo waxa weyn ninkii qaranka dumiye weeyaan iyaka iyo isaga iyo kuwii qabyaalada isku urursaday la dagaalamayay ayaa dumiye qarankii waxa ku xigay Allah Siyaad Barre markuu ina dumiye علي مهدي يو حيل سواي ستوانس كده عفنا عيديد وحي مدي عبد الله يوسف شريف كاي مدي انت عمر كدسكو جيسيد وحويا لبقف اياد ورانا سا لبدا سا مجرمين كو واسياد برود قرن كين الدمية وايا لبا سوما حسن نمر كاسي عبد السياد بره انبو ايار كخوسيا اما كسر ريا كل بس ايدي دوني يا الله waxa weeyaan demood dumin isagu wali waxba laakiin sajidkii ay ku dumi lahayd Soomaali ayuu maanta lugta ku hayaa inuu dadkiisa kala qaybinayo inuu istoorkii boobayo inuu ummadihii kale aynu la shaqeysan lahayn la fahmi lahayay inuu masaari inoo keenaya ciidana oo inuu ognahay masaarida ciidankaasi inay dadkii markii ugu horeeyay Masar noqotay dadka caadigii markii madaxweynuhu ugu horeeyay soo doorteen ninkii ku jiray Akhwaanul Muslimiin taa soo doorteen intan nidkii la qabtay jeel lagu riday la dilay
dictator boqolkiiba 99 heliya codkii inuu noqdo marka xasan wuxuu isleeyahay inuu maleenaya haduu siisi ku yimaado ciidamadiisu way ku habeyn doonaan meesha si had siisi uga noqotid marka waxan qaba waxa weeyaan xasan ma intii hore mise wixii maanta ka dambeeya labadii sanadood iyo jarjarkii wax wanaagsan oo ummada uu qabtay oo uu horseeday oo ummada isu keenay ma jirin isaga siyaad barhuun buu ka sareeyaa inta kaloo dhan uu ka wada hooseeya walaal waa in baan arkay in badan ma arag waxaad arkaysaa waxa weeyaan lama yaabin oo dee Ethiopia maanta waxaa ka jirta nin qurun baa hadli kara oo Abiy Ahmed la dhaho inta kale waxa weeyaan waa in isaga durmaanka loo tumaa marka in ta jigjiga la yimiday dadkii inta la ururiyay ama waxoogaa la siiyay khasabna la yidhi waad hadlasaan waa wax la filan karo weeyaan la yaab laakiinse waxaan ogahay dadka Soomaalida degan gobolka Ethiopia Soomaalidu ay leedahay dad wadaniyeena Soomaalinimada jecel hay qiimo weyn ku leedahay Islaamnimadu la weyn tahay waaye nasiib darro waxa weeyaan meeshii bildaantu kasoo bixi lahayd Muqdisho ahayd dadkaasoo dhan heekal gelin lahayd hamma gelin lahayd ayaa dumisa maanta oo qiiq baa ka socday nalka ma socdo weeyaan marka Abiy Ahmed uu sameyn doonaa waxyaabaha iyo waxyaabaha la mid ah dictatorka dhan baa lagu yaqaanaa laakiin sida looga jawaabiyay xamar uga jawaabaysa ee Boosaas uga jawaabaysa ee Kismaayo uga jawaabaysa ee Hargeysa uga jawaabaysa dadkan la hadlaya maaha kuwa maamulka maaha waxa weeyaan in la fahmo intaasi u soo socoto haddii Xasan gacmaha la qaban waayo oo laga qaban waayo jarka Soomaali uu ku wada walaal marka waa wax laga naxo weeyaan laakiin wax la fahmi kara dad la khasbayo weeyaan walaal anu Mustafa aan aqaan haduu yahay waxaasi kama suuroobi karaa waxan qabaa waxana inay ka socoto Addis Ababa iyo Abi Ahmed inay ka socoto oo leeyahay ka hadashiyey dadkiina inad wadaniyiin tihiin inad waxan tihiin way hadda taariikhda Mustafa dib u raacid iyo Xuseen iyo dadka la shaqeeya Ahmed iyo dadka la shaqeeya waxa weeyaan dad inay dad Ethiopian yihiin laakiin Soomaali ah jinsiyadda guud ee Tigreega iyo Oromada iyo Afarta iyo Axmaarku wada wadaagaan ba Ethiopian la dhaha mid walbana goonidiisa ayuu jinsiyadiisu yahay hadda Oromadu kuma oranayaan Oromo ma nihin dee ma oranayaan Axmaarkii kuma oran Axmaar ma nihin Tigreegii la soo jabiyey ee 600,000 ee qof laga dilay lama oran Tigreeg ma nihin ha oran dhex lama oran marka waxa weeyaan inay Addis Ababa ka socoto ayaan arintaas fahamsanahay dadka Soomaaliyeedna lagu khasbayo ama madax ahaadaan ama majaha ahaadaan walaal horta Ilaahay in laga wada baqdo oo Ilaahay la cuskado guushu Alla ka cabsiga ayay ku jirta Ilaahay cid khiyaamayn kartaa ma ayan jirto marka horta Soomaali taa inay dib ugu noqoto oo salaadan la tukanayo haddana masaajidka dhexdiisa beenta lagu sheegayo in laga baxo waa kow umalayn maayo tala aan waxaan soo jeediyay xasan inuu aqbalayo oo xasan waanu isnaqaanaa soo maad garan laakiinse dhowr arrimood ayaan ku oran lahaa laba gaar ahaan mid waxaan weeyaan ilaah baan kugu dhaariyay xasanu masaajidka waxaad ka sheegaysaan runta ahayn ee beenta ka dhaaf ummadda ilaahayna wuu arkayaa waa kow tan labaadna waxa weeyaan xasan jid qura unba u furan inuu xalaaloobo Soomaalina isku timaado jid labaad ma jiro wuu boobi karaa distoorka wuu boobi karaa reeraha waa la kala qayb qaybin karaa laakiinse ifiya akhir faa'iido midna ma keenayso xasan hadduu doonayo madaxnimada saaqida ee uu dul fadhiyo inuu ka baxo guuleysto Soomaalina guuleysato jidkan unba u furan muxuu yahay jidkaas markaa weeyaan jidkaas waxa weeyaan inuu xasan fahmo aayihiisa aayaha caruurtiisa kuwa awowga u yahay Soomaali oo dhan aayahooga inuu ku xidhan yahay inuu toobad keeno kow sidee loo toobad keenayaa waxa weeyaan isagu wuxuu yidhaahaa 70 jir baan ahay PhD baan haystaa haba ahaadaan Soomaad garan waxa weeyaan inuu la yimaado ra'yiga ah anigu doorasho dambaan u socdaa ma jirto Soomaaliye maanta marka laga bilaabo sanad iyo barba ay haray sanad iyo barka inuu markaa ku dadaalo inay timaado doorasho xalaal ah oo dadku u siman yahay oo nadiif ah oo kalsoonidii Soomaaliyeed soo celisa taasi waa mid taa hadduu ku dhaqaaqana waxa ka baxaya shikigii markaasi ay kuwa gobolladu qabeen
oo wax dambe ku doodaan ma jirso kuwa mucaarid wax dambe ku doodaan ma jirto ka soo qaybo inoo marka la keeno ilaa 12 qof 15 qof oo dadka ugu aamin badana baayac mushtari ahlu diin ahlu ilm ahlu aqli dalinyaro inta la keeno 15 kaasi la yiraahdo 15 kiina sidii jidka loo mari lahaa xalaasha nagala taliya hadii taa u keeno xasan waxay ka dib yareyn doontaa in la isku soo dhawaado waxay keeni doontaa in Itoobiya meel qura looga soo wada jeesto oo in markaa dhaqaaqi karin waxay keeni doontaa Soomaalida Itoobiya ku noolna inay keento inay kalsoonidoodii soo celiso oo yiraahdaan ma yeelana waxan had wadid anaku haa Itoobiyaanu kamidnahay laakiin Soomaali baan lama dhaha axmaar ma nihin oromo ma nihin tigray ma nihin jooji waxan had wadid hadii kale annaka ayaa dib noo keenaysa waxyaabo fara badan oo caynkaas ayaa hadduu xasan toobad keeno uu waxan ka noqdo uu yiraahdo be Soomaaliya waxan inii hagayaa jidkii waxan lagaga bixi lahaa aniguna jidkaasi kursi kama rabo hadduu yiraahdo waxaan u malaynayaa inuu siyaad barre maahe aadan buu ku dhawaan doonaa markaasi hadhowna taariikhdiisa ayaa la qori doonaa laakiinse sidoo ku socdo hadduu ku wado oo muuqato inay tahay waxaa soo hor iman doona haaba aan mansuur ayaa ka iman doona marka xasan oo walaalo waan ku baryana haddaan Soomaali nahay fadlan dib uga joogso jarkad nagu wada